بسم الله الرحمن الرحيم أمي شقالها DRC مي با مي لرايسو مشروع عن كوفيد 19 عنكو قيب قادنا يسيئد إيا دمية ونوك شقينا IDPs كيو دادكو رفجيغة ونو مي لرايسك سبوت كريانا سودون أكسو نبا مي با إيا دنكو نقول دادكو كامن كو كنول إيا دادكو قوحوتيغة كوفيد 19 إيا دنكو نقول iyo dal xariirta dhaqaale la'aan iyo meel raayso space iyo ku filansadiyo covid 19 iyo shal dheerada fadeen coronavirus ka saas dartii DRC mashruuc iyo tala galay kaamka iyo meeba kumid hayte as protection ahaan intii uu ka caawina facilities ka oo lan isticmaalo covid 19 ka oo sidii lan kortaga fadi qaybta protection ka iyo qaybta oo wash ka DRC meeba sukaaladaayna intii uu kaamka iyo kuwa shaqeeyay 47 kaam iyo DRC-yan cudurkan coronavirus ka waa cudur halis ah oo aan lahayna ka hortag daawo aan lahayna oo nadaafad iyo ma weli raas bunaha cudur halis ah aan weli ku dadaalay oo la ku badbaaday in adakoo ka hortag oo nadaafad soo bid koow qofka iska jar meel ka gorday hanjisa badan ee madduuro toraba ah gaandho oo korjay hanku degana kan zaid ah naaf qabad oo naafta qabsumaaso ka hirmaas qofo oo iska dhanban lahayn walaasi in jagan coronavirus ama covid 19 may balan ka horseedo kore galnyaa inaa sujuuteen degde intaabtoy sanka afka indoga intendi soo run kala bitoodis ku dheero qofka qiyaastii 1 meter oo kan jaro isticmaal walyaabo jeermis dile ah in ka dhawaato qofka coronavirus qabo macluumaad kun la wadaag bulshada qaybasha shalay suugaan yar aniga ku soo xiraya waxaan leeyahay Allah hayow koronaha naga dulqaad ka fibaatay Allah hayow koronaha naga badbaadi ka fibaatay adduunyadan intay kaca kuftay aad u kurboon tahay karaar buuba qaatay oo haatan sii korariye ku kasto awood sheegan jiray mawdkii baa kordhay Allah hayow koronaha naga badbaadi ka fibaatay adduunyadan korona fayras baa galo kaabiga yimide kariimo Allah hayow adiga kurayo koonkanaba keenay Allah hayow koronaha naga dulqaad ka fibaatay